xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyay mooshin la xiriira canshuurta iibka ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya dhowaan go'aamisay in qaadisteedu ay bilaabanayso maalinta biri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto. Hase yeeshee, mooshinkan ayaa waxaa soo diyaariyey 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha, waxaana golaha ka hor akhriyay xildhibaan Cabdirashiid Jilay isagoo ku tilmaamay in tani ay tahay cabasho ka timid shacabka iyo ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo uu tibaaxay in canshuuro dheeraada la dulsaaray. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay si iskeeda canshuuro u dulsaarto shacabka iyadoo aan la soo marin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. In wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda xamar wax kala soo dhabta, iyo canshuuraha banabeysan ee shaacisay wasaaradda maaliyadda in dhowaan la bilaabayo, gabagabadii mudana guddoomiyey annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale ka codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Xildhibaane sharafta leh, arrinta waa caddahay. Xildhibaane sharafta, waxaad ogolaateen in lagu daro soo jeedintii labaad ay soo gudbiyeen ajandaha, saasana maaragtay ku wadanayna. Marka waxaan rabaa guud ahaan ajandaha loo ansixiya, marka idagu aad u mahadsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday ajandaha golaha, isla markaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Kimikaalka ugu wanaagsan loo isticmaalo waxa weeye potassium nitrate ayaa la yiraahdaa. Potassium nitrate-ka oo dhulka beeraha lagu beero, sideedaba waxay ka caawisaa koriinka oo emergency-ga ah beerahaas inay koraan, iyo fungi-ga iyo diseases-ka ka dhalan kara markaas potassium nitrate-ka inay ka difaacdo, ayaa potassium nitrate-ka beeruhu ka tartaa. maxaa ugu tala gasheen wasiir yaa inaga xakamaynaya kimikalka qaybna waddankeena u buuxdo qaybna ay soo socoto habka beeraha loogu shubayo iyo in qiyaasan oo ilaan kimikalka waa ogtihiin cayayaankii baa lagula dagaalamayaa inaanay beeraha cunin cayayaanka lagaga ilaalinayaa hadday ku badatana bini aadmigii baa ku dhimanaya beeraha qudaarta aaday u liitaan wasiirow waa inaad mataqaanaa tababar fiican aad siisaa arday badan oo Soomaaliyeed oo beera barata aad dirtaa gudaha iyo dibaddaba aad wax ku bartaa oo weliba kuwa beeraleyda aad wax bartaa. Teeda labaad, beerihii cambaha iyo mooska iyo adduunyada ka soo go'aysa geedihii waa laga dhameeyey, liin dhanaan bisa lagu soo reebay oo by force se qof kasta lacag la siinayo liin dhanaan beera la leeyahay. Taasna waa inaad ka celisaa ummadda geedaha la isku dhex wadaa. عبد القادر محمد، CBA، مجلة مقدشو.